ilyas calayhi salaam wuxuu ka mid ahaa rusushii reer bani israa'iil ee loo soo diray. allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo diray dadkii deganaa magaalada bacalbak oo shaam ka tirsanayd, waxayna dadkaasi caabudi jireen sanam la odhan jira bacla. ilyas calayhi salaam wuxuu ugu jiray dadkaasi inay ka tagaan sanam caabudista oo ay caabudaan allaha koonkan abuuray, balse way beeniyeen rasuulkii loo soo diray iyo risaaladii loo soo dhiibay. kuwii beeniyey abaalmaridooda waxay la kulmi doonaan qiyaamaha marka la keeno jahannama, siduu allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa ku sheegay. وإن إلياس لمن المرسلين. ilyas wuxuu ka mid yahay rusushii la soo diray. إذ قال لقومه ألا تتقون. markuu ku yidhi qoomkiisii miyidan dhowaysanaynin, yacni eebbe ka yaabaynin. أتدعون بعلا وتذرون أحسن الخالقين. ma waxaad baryaysaan bacla oo aad ka tegaysaan eebba abuurka wanaajiya. الله ربكم ورب آبائكم الأولين. ee ah eebbihiina iyo eebba aabbayaalkiinnii hore. فكذبوه فإنهم لمحضرون. markaasay beeniyeen waxaana la soo kulmin, yacni cadaab. إلا عباد الله المخلصين. laakiin addoommada eebbe ee niisan waxay la kulmi khayr. تركنا عليه في الآخرين. waxaan ugu reebnay dadka dambe, yacni ammaano ah. سلام على الياسين. nabadgelye ha ahaato ilyas korkiisa. إنا كذلك نجزي المحسنين. إنا كذلك نجزي المحسنين. saasaan ku abaalmarinaa kuwa samafalaa. إنه من عبادنا المؤمنين. wuxuu ka mid yahay addoommada mu'miniinta ah. maxaynu ka baran karnaa qisadan? allah subxaanahu wa tacaala keliya ayaa u sugnaatay cibaado. allah ayaa abuuray wixii kunkan ku sugan oo idil. allah wuxuu badbaadiyey addoomihiisa mu'miniinta ah.